maanta waxaynu qaadanaynaa English words eraya ingiriis ah. 5 waa B, 5 waa C. 5 waxay ka bilaabanayaan xarafka B, 5 waxay ka bilaabanayaan xarafka C. Dhegeysi waa la socdo. Number 1 ka bilaabanayaan number 2. Midka ugu sarreeya number 2. Buy. Soo iibsasho. Buy. Soo iibsasho. Buy. Soo iibsasho. Number 2 number 2 sa utawanin. Build it. Dhis it. Build it. Dhis it. Build it. Dhis it. Number 3. Number 3 ama number 3 sa utawan. Bring. Keen it. Bring. Keen it. Bring. Keen it. Number 4. Pray. Chivin. Pray. Chivin. Pray. Chivin. Abarshan. Baan. Gubasho. Baan. Gubasho. Bow. Gubasho. Waxaynu gudbaynaa qaybtan kalo. Waa xarfaha ka bilaabanaa C. Kelada C ka bilaabanaa. Number 6. Creep. Garguurasho. Creep. Garguurasho. Number 7. Create. Abuurid. Create. Abuurid. Create. Abuurid. Number 8. Clear. Tirtirid ama nadiifin waa noqon kartaa. Clear. Ats. Clear. Ats ama tirtirid. Number 9. Continue. Sii wadid. Continue. Sii wadid. Continue. Sii wadid. Number 10. Close. Herit. Close. Herit. Close. Herit. Muhiimadda waa ina ereyada xifdisaa. Keliya ma ina iska dhegaysato. Qor. Buug soo qaado. Ereyadan qoro. Kadibna erey walba macnihiisa ku qor waa kuu soo sheegay. Number 1 ilaa number 10. Erey walba. 10kan erey xifdi waa muhiim. 10kan erey waxaa ku soo samayn doonaa jumlado qaabka hadal loogu sameeyo. Cashirkeedaygo la socod wanaagsan insha Allah.